markii hore kii weynaa weyn ogeyno lahaa xirsi maxaa loo keenay meesha dhammaan wasiiradu waxay ku wada sakhraansanyihiin xirsibaa sidana waxay iska wada jeclaadeen halkaa xirsi joogo inay wada yimaadaan waxaad arkayseen wasiirna labadii sannadood ee la kordhiyey muran bay keeneeno waan ka noqono sanad baan ku qabanaynaa labadii doorashaba wallaahi xirsi waa idin diyaar uu idin soo dhoweynaya haddaad xataa kursigiisa doontaan uu idin ka kacaya waayo ugu hore waa mahadnaqayaa saxaafadda madax banaan ee horta iga taagan tan iyo intii labada xisbi mucaarad ay ka dhawaajiyeen kula dhawaaqeen go-aankii ahaa in madaxweynaha muddo xileedkii sharciga ahaa ee shacabka soomaaliland ay doorteen uu dhammaaday shantiisii sannadood waxaa iska soo doobaxayay dhawaaqyo runtii aada u fara badan muddo sideed cisho ah waxaynu arkaynay wasiirro la soo kallifay oo waxaan shaqadoodii ahayn ka hadlaya oo inta loo soo sameeyey iska jwal maalinba lagu yidhi nin hadal wasiiradaasoo iyagii iskugu filnaaday inaysa haddana iyagu iswada beeniyaan waxay taasi ku tusaysaa dayowga ku dhacay xukuumaddii kulmiye ee muddadii sharciga ahayd ee shacabka soomaaliland ay soo doorteen waqtigeedii dhammaaday waxaad arkayseen wasiirna labadii sannadood ee la kordhiyey muran bay keeneeno waan ka noqono sanad baan ku qabanaynaa labadii doorashaba waxaad arkaysa oo kale haddana mid kaloo leh labadii sannadood waa sharci oo wax laga noqonaya ma jirto waa laba jawaabood oo kala duwan waa laba hadal oo iyagu isbeeninoo isburinaya waxaad arkaysay wasiir leh wadahadalkii baanu diyaar u nahay oo albaabadeedu way furan yihiin oo caqabad badan bay murankii nagu keentayoo danta soomaaliya waxa ku jirtaa in la wada hadlo albaabka madaxweynuhu inuu furiyo kaayaguna furiyo diyaar baan u nahay haddana nagas dheegi waxaad arkaysay wasiir kale oo arsin isagu afkiisa weliba waa saayido wuxuu ku hadlayaa mid isaga gaar dhabarka malaha loo soo taabtayoo oo wasiirka boosta ee isgaarsiinta wuxuu ku leeyahay wax aliyaali wax wadahadal la yidhaahdo ilaa ay ka noqdaan sharciga ay nimankaasi sheegeen wax wadahadal oga furin ma jirto marka ninkaasi annaga noo jawaabi maayo laakiin wasiirkaasi uu jawaabiya u leeyahay waxaad ku hadlaysa waxba kama jiraan xageedka keentaadeer cidaan anagu la hadlayna ma jirta annaga meesha haysane wasiirka kalena wuxuu la hadlayay wasiirkii hore muddada ka hadlayay labada sane muranka keenay waxaad arkaysa mid isagu waxanba ka darano agtiisa lagu dhibanayo xumaddii agtiisa ku leynayso dadka ku leedayaano baarasitimoolo dadka ay u jeefaano mas-uuliyaddiisii gabayo shaqadiisii sharciga ahayd ee ummadda mushaharka kuga qaaday waa garan waayey inuu ka soo baxo gudana waayey xataa ilaahay kaga cabsan waayey waayo markaad mushahar qaadanayso dhimbiil baad liqaysaa markaad waajibkaaga gudan weydo oo isaguna ka hadlayaba waddan cidda laga dooran doono waa mushkilad kale oo foolxun la yaabasaba hadda isagu waa kulmiye waa wasiirka xukuumadda ee musabix u shaqeeya wuxuu ka hadlayaa waddani xirsi baa laga dooran doonaa aliyaali wax uga 15 oo ninkaa ku kallifay uun aan ahayn inay waddani gebigooduba ku riyoonayaan oo markii hore kii weynaa weyn ogeyno lahaa xirsi maxaa loo keenay meesha dhammaan wasiiradu waxay ku wada sakhraansanyihiin xirsibaa sidana waxay iska wada jeclaadeen halkaa xirsi joogo inay wada yimaadaan laakiin maanta ana u sheegayo wallaahi xirsi waa idin diyaar uu idin soo dhoweynaya haddaad xataa kursigiisa doontaan uu idin ka kacaya waayo dee mushkilad aan wadan ahaan baydkuma dhicin jacayl aan wadan ahaana idinma hayo wadanina diyaar buu yahay cid kastoo kusoo hungowda siyaasadda kulmiye cid kastoo kusoo hungowda hogaaminta kulmiye cid kasta oo runtii niyad jab iyo qalbi xumo kala timaada cid kasta oo kala yacnii waxay filaysay filan waafilan waa ku dhaco waddani diyaar buu yahay waayo waddani waa xisbiga isbedeldoonka waa halka dadka loogu dhayo boogaha maamul xumadu ka soo gaadho weyn xisbiga waddani marka wasiirada waxaa lahay dhammaanti horta waa la soo wadhaweyna wuxuun baan fari lahaa wasiir kasta war shaqaad haysaa qaranka shaqaad u haysaa aad u haysa oo u xil saarnay
waxa idinka qurux badnayd dad ka sheekeynaysaan jawaabta wadani maalintaas waa sharci labada sanad la kordhiyo sharci ma wada hadal baan ogol iyo ma ogol idinku aad isku wada duqeynaysaan waa nin walowba intii aad xilkan haysay 5 sanadood wixii umadana u tartay la soo bandhigtaa ma horta idinka qurux badnayd laakiin maanta umadu waa isku sheegteen waanad qaawan tihiin wuxuu aan tamaanta umadu taalana waxa weeye inaan wax dambo oo ay idinku haleynayaan iyo shaqo dambo ay maanta isleeyihiin wasiiradaas ay idinku maqnaa marka horena aanay maanta jirin runtii waxaan oran lahaa oo nima yahow degeeri xalaal waa dhintaa shaqalaantu ceeb maaha laakiin sumcad darrada ayaa ceeba kuwii darraad leeri iyo kuwii shalay leeri kuwa beri leeri doonaan iyagoo oo madow oo bar madow somalilan uu kaga yaalo ay xilka ka tagayaan waa in uun isdhaqdhaqo meesha intaad joogtaana si sharaf leh ummadda u jooga intaad markaad maanta ka tagtaan si aad ummadda u dhex noolaataan war dhigna tigniya sharaftiina hagaajistaan oo lahaa wadani gebile waa xisbi quraatay isagoo musharaxiisu joog kaga dhex dhawaaqay inuu gobolka dhigayo wanaagan gebile u hayna kulmiyo uma hayo sharaftan anagu u hayna wadani u hayo gebile kulmiyo horta uma hayo anagu waxaanu taaganahay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi maalintu talada dalka qabto gebile anaga gobolimas cid nooga horeynaysa ma jirto ka hadlaya iyo ka buuqaya mid gebile dan wadaa ma jirta gebile anaga hadan wada cid naga jecla bnaadeer ma jirto daani horta meeshan wax la yidhaahdo kulmiye oo cid lala hadlo meeshaan fadhida la garanayaba horta ma jirto kulmiye dee waa muuso oo madaxweynaha dee xisbiga wada ogtiino in erba maalin dhawayn jirto laabta soo dhigay lahaa xisbiga wadani waan kala noqonay xuquuqdii oo ku lahaa sharciyada waa hadda waa ina yaro xogeeyo xisbiga ayaa xisbi qaran kuloo la mid ah waxbaa kala noqday horta kulmiyaha isaga sawaka wax wada hadal naga dhexeeyaana inaad horta ka horta ma jirto ona dhex maray mana jirto xukuumadan wada hadalayna walaal ma jirto macnaheedu waxa weyn cashuurta dalka inay dalka ugu shaqeeyaane inay kulmiyo ugu adeegaan walaal maaha maalinta kaabinka gaadhi wuxuu doonaa akhriyo laakiin intuu shaqaynayo waxa xaq loogu leeyahy wasiirka shaqadii loo dirtay inuu bulshada u sheega halkay marayso waxa uu qabtay waxaa ku dhiman inuu waxa ka sheekeeyo logama baahna inuu gulwadana ka shaqeeyo kulmiyan afkiisa adeer ku hadlo xaaraan buu qaadanaya ad waxa ka shaqeeya adeer waanu garanayne nin walba dhimbiil baa ku maqananiyo wadmaasada بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana goolkulaadka cayaartoyga cabdilhani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal somtel caalami